iyadoo umada islaamku maanta ay u dareereen munaasabada ciid ul adxada awgeed ayaa arunimadii hore ee saaka aanu socdaal ku tagnay shirkadda gaafani company ee galbeedka magaalada hargeysa taasi oo ay ka socotay dhaqdhaqaaq ganacsi halkaasi oo ay ka tukaameysanayeen qayb ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada hargeysa siiba kuwa u socdaalaya gobolada galbeedka somaliland siiba dadka dalxiiska u tagaya gobolladaasi bulshadaasi oo halkaasi kula kulanay ayaa ugu horeyn waxay dhanbaal hambalyaa u dirayeen shacabweynihii aan halkaasi kula kulanay ayaa waxay halkaasi isugu dirayeen munaasabadda ciidda awgeed hambalyada iyo salaamaha sidoo kalena waxay inoogu warbixiyeen adeegyada kala duwan ee ay u soo doonteen shirkaddani gaafani kembany iyagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa hooyadii iyo walaashay bahweynta somaliland madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ciidamada qaranka ciidamada booliska iyo anagoo ka tirsan wakaalada biyaha dhammaan maareeyaha shaqaalaha weynaha ee wakaalada biyaha meel kastay joogaan ciid mubaarig ayaan leeyahay waxaan u imid dalxiis si aan uga adeegto deetana farxadda ciidda aan wax uga gato deetana aan dib ugu noqdo magaaladeyda wallaahi waa meel barxad aada u wanaagsan leh dabeedna waa diyaarka iyo ciiddan waxa weyn dadku isagu badan yihiin ay ugu rusan yihiin waad arkaysaa aad iyo aad baanan maxay dahayaan adeegyada bixisa wallaahi dee supermarketkii laydhkii bay leedahay qaybtii saliidihii shidaalkii wallaahi adeega wanaagsan bay leedahay oo laga heli kara wax wixii loo baahdaba laga heli karaa ayaan leehay waxaan la wadaagayaa farxadda ciidda ee wanaagsan ciid ul adxa maasha allah halkan hambalya aan uga wadirayaa ummadda muslimiinta halkan sidoo kale waxaan hambalya uga dirayaa waalidiinteyda faamilkayga asxaabtayda meel walba ay joogaan kusii talagalnay inaanu halkan supermarketkan kasii qaadanno wixii safarkayga aan uga sii baahnay intaan taraaga siinahay marka halkan saasna hadda ugu joogaa horta gaaflaan maalin walba waan imaadaa waxaan ka soo doontaa gawaadhidaan ka maydhannaa sharaabkaanu ka iibsannaa waa meel aan horta aanu aada ugu xidhannay oo meesha qaliyaateenu hargeysa aadka ugu xidhannay bay ka mintay gaafle ma garatay de waxaan leeyahay ummaddana aada iyo aad yade barwaaqo maanta halkan waxaan joogaa gaafine adeegeygiiyo sharaabkaygi baan qaato waxaan tegayaa beertaydii arabse ku taala halkaasaan maanta ku soo ciidayaa ummadda islaamka reer somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam maanta bilkhayr sidoo kale waxaan kaar u salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane mujaahid axmed maxamed maxamuud siilaayo oon leeyahay ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa ku barakeeyo isagiyo marwadiisaba aad baan u salaamayaa idinkana aad baan idin salaamayaa bulsha kooxda star t v gaafina fuel station si fiican baa lagu helay adeeg fiican oo siyo soo dhoweyn rurhaantii ayaan ka helay amka oo dhan meel kastay joogaan marka kaxiga hooyaday iyo aabbahay marka kaxiga waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurteeda waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabad insha allah ilahayna ku gaadhsiiyo marada somaliland iyo maradiisa axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo maradiisa aamine waris sheekh maxamuud jirde madaxweyne xigeenka iyo marwadiisa saddexda xisbi qaran ee somaliland iyo shaqaalaha gaafina oo dhan iyaan salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullah sakariye halkaa idinka salaamaysaa hooye aabo haye iyo cedo haye iyo habo haye xagga seego maxaad leedahay maxaad leedahay ya ciid mubaarakood leedahay ha madaxweynaha ma salaamaysaa ha siiraye sidoo kale waxaanu halkaasi kula kulanay maareeyaha shirkadda gaafani kembany ee korontada oo halkaasi nooga warbixiyay adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada hargeysa isagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa aaga iyo cidda halkan ka salaamayso magacaygu waa axmed siciid cabdi waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan eheladayda asxaabtayda inta magacayga ama muuqayga garanaysa waxaan si gaara u salaamayaa walaalahay caruurtayda oridayda iyo ehelkayga dhammaantii run ahaantii dhowr jeero horena miidiyaha waanu ka sheegnay adeegyada aanu dadka u qabanno haddii su-aashaasi ay weydiiseen adeegyo fara badan ayaanu dadka u qabannaa masalan jalayrka iyagu ilaa jaamacguud ilaa shacab eriyageysa wuu ka galay wuuna ka taabo qaaday xagga qiimaha dadka waanu la saayirnaa waanu ka jabinaa hadday tahay xagga lacagaha ama deynka baaqiyaadka xaggaa waanu kala saayiraa dad waxaa jira xarumaha dowladda oo kale layd bilaashaanu siinaa agoontoo kale layd bilaashaanu siinaa masaakiinta ama dad yarse waxa la yidhaaho fixed ayaanu u samaynaa oo qiimaha waanu ka dhinnaa siyaabo badan ayaanu dadka iyaga wax u qabanaa waxaanu ku rajo weynahay dadaalka iyaga ama hadba wixii awooddayada sidaas si kasii badan inaanu wax ugu qabanno dadka iyaga
kosmaasiga supermarketka dhamaan ba si wacan ayay u shaqeynayaan waa aragsan jee adeega sida loo shaqeynayo marka iyaguna adeeg kaa ka wanaagsan ayay bixiyaan gabi ahaantoodba marka ganacsiga iyagu insha allah waxaan qabnaa inaanu dadweynahana si wacan uga shaqaysano ulana shaqeyno iyaga waxna ugu qabanno maamulaha guud ee shirkadda Gaafina Company Xamse Xasan Cali ayaa u hambalyeeyay guud ahaan shacabka weynaha reer Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa shirkadda Gaafina ayaa wadanka ku soo korisay shaqaabuur iyadoo ka qayb qaadata kobaca dhaqaale ee dalka Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa